gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka daawud axmed faarax ayaa shaaciyey in hore loo soo dhigay xilligii la qaadi jiray imtixaanaadka qaranka. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba maamulayaasha dugsiyada in ugu dambeyn ay soo gudbiyeen araajidooda ama dokumentiyadii imtixaanaad inta ka horreysa 29-ka bishan aynu ku jirno ee februari. Gudoomiyuhu waxa uu ku adkeeyey maamulayaasha dugsiyadu in aan laga qaban doonin ciddii kusoo gudbin weyda muddadaasi loo qabta. Sidaad ka war haysaan, maalin dhowita wakii wasiirka waxbarashada ku dhawaaqay in imtixaankii aanu hore usoo dhignay iyadoo laga cararayo ramadaanta ka hor inay hawsha imtixaanaadku runtii soo gabagabowdo. Sidaa awgeed, waxaa loo baahay dokumentiyadii imtixaanaadka lagu geliyayna weli ilaa saacadda imika la joogo lagama hayo iskuulladii, weliba ha ugu darnaata Hargeysa. Marka halkan waxaan jecelahay inaan u sheego waalidiinta iyo ardayda iyo maamulayaashaba, maalinta ugu dambeysa aynu dokumentis qabanaynaa waxa loo yahay hadduu ilaahay idmo bishan aan ku jirno 29-keeda oo ah maalinta ay ku dhammaanayso bisha February. Sanadka ku dhammaanaysaa, wax ka dambeeyo oo dokumentisoo la qabanaya haba yaraatee ma jirto. Hadhow markaa ardaygii iyo iskuulkii odhan lahaa miyaana loo sii sheego? Waad maqlaysaa, wasiirkuna uu sheegay horaan loo caddeeyey inay imtixaankii laga dhigay 28-ka May. Waxa markaa ka horreeya waad ogtahay uu garanaya maamule iyo ardayba garay waxa ka horreeya in dokumentiskii la helo si ardaydiina loona baadho ardaygii xaq u lahaa iyo kan xaq u lahaa imtixaanka fadhiiso iyo in loo sameeyo ID kaarkii imtixaanka lagu fadhiisanayay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka daawud axmed faarax waxa uu sidoo kale faray ardayda ka qayb galaysay imtixaanka in aanay jiri doonin wax qish ah amaba wax internet ah muddada uu socday imtixaanku ee ay dadaalkooda muujiyaan. Ma jiri doono sidii wasiirku sheegay WhatsApp-kii iyo moobilkii iyo wixii lagu marmarsiyoonayay iskuul weliba odhan jiray hebel baa ardaydiisu moobil la sidatay. Wixiina sanadkan ma jiraa internetkaba wasiirku wuxuu yidhi dagaal baan geli doonaa insha allah inaynu joojino shanta cishe imtixaanku socdo. Haddaba nin walba maanta chance baad haysataa ilaa dhowr bilood aybika kuwa haray dhowrka bilood wax walba ku kafargarayn kartaa. Ninkii haddaba ama eega si isku halayn jirow iyo WhatsApp iyo moobilow imika waa lagu sii sheegay sanadkan ma jiriya. Macallimiintana waa la isdhaafin doonaa insha allah hadduu ilaahay idmo sidii hore systemkii horen soo celin doonaa in macallimiinta iminka qolo waliba gobolkooga nagu dayn jiri laakiin iminka hadduu ilaahay ilaah because waxa weeye waxaad moodaa inay tayadiiba haddii kale se inaga sii liidanaysa waxa weeye kolkaan anigu dhaqaale xun aanu ka fikirinay si kuxbalan qaada hadduu ilaahay ilaah in macallimiintana sideedii hore lagu runtii lagu wadi doono.